السلام الله عليكم ومنتو الصوماليين سود هذا ملك سردار فهدي ركشوبتان وردك ده كان كوا هي سودو أنا كوا ياوي وان ياوي إذن كنا ميلا يافته قرادة بالوين دربانتي دوان أيه هيد مركي أي كده واقعين إن عن واحد اللي بان أهل غصو حد دونين دجانة إس إس سي لكن أرنتاسي وحكوه رجيم نك سعيد عبد الله هيدني ها يمد دربانتو هرجل هاي ومحكمة أتشوي أيه طبعا تيدي وح أي دهن اللي بان هذا ولا صو حليا شلي سيدا فينتا وحاقلي جرا جامع جرا اسماعيل جرا دعاء اليه دمان عاقل لدى بلوين تا جامع سياد يغو افكا فرتي يا بينا دهينا ورا نغو حمانو سيحين يا نو دورنا يا سيحي سيحان فيق اه اقر ولقي انو ملي جرا جامع جرا اسماعيل جرا دعاء اليه وحاقو ميل دير كيستاغي سيحة قرر والقية اللي واضح اللي باني بيش الجامع سياد اللي قدو دي عاقل هذا بالوين دا جامع سياد لما انتود ينواد ديدين او ميل بيسكس استاجين اوكي اين او نمانو مجرتين وان نمان نالده شيء وان نمان ديگان يددهان يديگ سوكا يجر لكن انو وحانو اركا حدا قر اسكو حور بان اركا وحان اركا وحيابا بادن وحان اركا وحان الفلن كريم بان اركا يان مغلية سعيد عبد الله دني مدحوين سعيد عبد الله دني يو هالمد بان كله مدحوين مدحوين اللي تعلي هاي بات هاي ما دام اسم هذه بلوين دربانتي أي كا عرق لدينا دور شديد جدي عنا له ما هذا دربانتي أن أدرت إن يقول وجهه وجلس بل إيش يكتاي يجلس جواب ما دام جراد عبد الرساق جراد صوفي جراد دران جراد عبد الله جراد سليمان جراد محمد أي هالين دهينا أين الشيئين إن دور الشدي لحدني لحد الله نقولي دور الشدي دموراتي دنا اللي سكدين يو ما أنت موحد كنتين إن هاد سعي جراد ده يشام بدي موري بالقول فلا لما إن هاد كوبيسان أتجر وجيسان أترادان تدوي تبانك حلبان ربان تالو صوت ولا يو مجرتينو مهير كسر مريسان بل إيه شيئا أنكم حمام بانيني كيسني ما دباتان إني جيسني عدو تنمد تاليغا نوقبتان تدبي تبنكي باستر هدان عيري ناي حدي آن داناي ديگان ندا يدا كما ما دف دنبا اوام ايمانانا مامول بانو هل كان استاغ ناي وام حي سببتا هدان اللو دب سعودو مجرتينو داد لبنين اولالو داد شبينو نحي حمانتا انك دي سيد بل هدام حيطا دورشرا افرتني سغال وام حي سببتا لو دي دنتا اناد كوغشان الليلي لحدني لحبا لغوغلي ورلبانتا ميل بو استاغي مامل بو نغضي مامل قارو نغضي حل كاسان استاغني وحانانا إلهي نو بركي مامل كينا إلهي لافت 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 وأوداد جيني وحكا سواسميني لكن إلهي هذا وحان اركا عرقالضو إن مجيرتين أي ودان عرقالضو إيا بمبوين إيا بلا أي فالكينا يا أنوغو وحان لايا بناحي ميشي قيلو فانتاتي كعبي مجيرتين وحال مدبان كلاي وادي إيسو هيلسي والالكي باتاي وادي لرد إمانيسا تساك إلهي أتري حسناتا كسيو لكن أفر إيه طبان كيغا إسين وحا أي قوان كو غارين أدوغ مياد بدالي كرتا بل إيشان أفر إيه طبان كيغا إسين وحا أي قوان كو غارين أدوغ مياد بدالي كرتا سعيد عبد الله داني وحال مدبان كلاي دور الشارع قال دي عرف دي عرف كاغا عرف كاغا لعنوي عنك كو قليا العلالية لكن إنا تدوية تبنكي باستر أد سوق قصو حلتيد أدرادد مورينك موردي يسعيحي قرادد دان واحيستا تدوية تبنكي نخصب بيكو قليان تاس أنا وحانو أركا فرفرين بانو أركا وحانو أركا هول كلانو أركا دي كلي هاوشو سيدي نقوم بربا أوغي een madaxweyne baasho hadii ay saar noqoto la isku dhibtoyo xaaladu faraha ay ka baxdo oo dhiiqo lagu hal isku galiyo de kulay baasho meel xun bay tagaysay inteena meel xun tagin madaxweyne qodda iyo xirada xininta madaxweyne Siciil Abdullahi Dariyow 49 kaaga iimaansho 49 kaaga ku gal 49 kaaga leef leef 49 kaaga ilaahay ku barakeeyo laakiin hadii aad anaka nagu la walaaqatid anigu waxaan u arkaa hawlo kale aan u arkaa madaxweyne ma tan muhiim ah ku haysa ma tamar dar ah ku haysa waa maxay sababtaad anaka nagu la wareegaysid dhiiqadan bal ii sheeg sababtaad anaka dhiiqadan nagu la wareegaysid maadaama laba garaad ay dhiiqo galeen oo waa garaad Cabdisoofa iyo garaad Cabdullaahi oo doorashadii geedi caana laga dhiiqay hadda ma waxaad rabtaa Siciil Abdullaahi Daniyow anakana hadda inaad nala meereysatid adraad 17kii baastar baan garaweeyeen barxadeeda ka qortay doorashada ku galaya hadda barbaanto imaqa
qofka soo dhubaanta ahay maalo si fiican ii dhigayso 17kii baaster oo seex iyo mooro feeg ah la soo wada saaray ayaa garowga yaala garowayna lagu xulay garowana waraaqdiisa ID-da lagu siiyay garowana magacyadoodii lagu diyaariyay hadda dhowr qof baan kaaga akhrinayaa wadiyabaysa horta wadiyabaysa bal dhowr qof baan kaaga qorayaa tan kale bal qodob kale inoo soo socdo xiisa badan sool yaa xoreeyay sool qofkii xoreeyay baa la iska rabaa dad badan ba dad badan oo anigu waa yaabe dad badan baan waxaan u arkaa in maanta ay maanta waxaan arkaa dad badan oo dhiiqo lagu kula jira oo doonaya waxayna ahayn inay noqdaan okay horta jaamac siyaad laba xildhibaan baa loo xuray garaa jaamac garaa ismaaciil iyo caqladii beelweynta jaamac siyaad dhammaan waa laga been sheegay waa nin la dhaho ruuj seeraar ruush seeraar iyo faysal afmaqadi ayaa loo xulay ugaadhyahan shan nin baa loo seexay iyo madaxweyne ku-xigeen adiga 17kii dhammaan waa la xulay sida hadda wararku ay igu soo gaarayaan 17kii haddii la xulay rubaanta waxaa inoo xala onow ilmaade rayaalo ma jeerteeno tol baynuna xigaal baynuna ma hadda maynaka isku soo jeesana maynaka jaltiisa soo wada dhigeen maynaka miina isku wada aasayna maynaka hadda ay naga dhex bilaaban rabtaa ma jeerteeno sabab aad hadalkii garaadadayada hadal hal mar hadday hadlaan halkooda mar waa xadiis dee walaal haddaan dhahay halkaasaan istaagaya walaalkay ma jeerteenow waad mahadsan tahay ajar iyo xasanaad ilaahayaa ku siiyo walaalkayow noolow inta nololi jirto noolow haddaan ku dhahay ana halkaasaan istaagaya ilaahay ha i barakeeyo caagadayda biyaha haddaan xataan helo inaad er ma jeerteenow noolow hadda tusaale ahaan boqorkii beelaha daarood waa soo dhaweeyey musharixiintii badanka way soo dhaweeyeen laakiin siciid cabdulaahi dani ayaa wada carqalado kale oo aan dabcan aan la sheegi karin siciid cabdulaahi dani ayaana doonaya in 17kii baastar si toosa loo soo geliyo tan kale hal mid baa inii sheegaya niyo qodob kaleo xasaasiyaa jira sool horta yaa xoreeyey bal anigu garan waayey war anoo dhulbaanta tusaale ahaan maanta runta aan isu sheegayna dhulbahante dagaal buu galay waa hilba dareeray muddo 8 bilood uu dagaalamay ilaa iyo haddana waa dagaalamaya sool iyagaa xoreystay iyagaa hiil iyo hooba ku xoreystay okay hartiyow bal isku soo wada qaada meeqaa laascaanood inagaga dhimatay 78 qof keliya inagaga dhintay laascaanood aniga oo sool iskalena meeqaa iga dhimatay bal meeqaa keliya iga dhimatay anigayga keliya 1000 dheeraad baa iga geeriyootay halka 2000 ay dhaawac yihiin xubnahoodii ay ku waayeen sool sool ma dhubaanta xoreynaysa siciid cabdulaahi dani anigu waa yaabanahay siciid cabdulaahi dani hadda wuxuu ku kaambeyn garaynayaa laba qodob wuxuu leeyahay waxaanahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda puntland ka hirgeliyay doorasho cod iyo qofa waxaanahay madaxweynihii ugu horreeyey ee sool xoreeyey war yaar ahayn war ma run baa rabtaa mise been ma jirteen war sool anaa iska lahaa anaana xoreystay anaana naf iyo maalba bixiyey anaa dhintay anaa dhaawacmay ilaa iyo haddana anaa weli xoreysanaye inaadeerow ma in layskula daartaa ma in hawsheedii yara xataa laygula daartaa rabtaan hawsheedii in laygula daartaa rabtaan biyahan hadda aan iska leeyahan cabbiya xataa in laygula daartaa rabtaan waryaarahe ma jeerteen tolkii baa tihiin xaariyaan laydin marmarin war siciid cabdulaahi daniyow sool dhulbaantaa xoreysay dhulbaantaana iskale dhulbaantaana ku dhintay sool wixii kaa galay iyo wixii kalean kuu sheegayaa si fiican dhagahaaga ii fur aniga ciidamada ii yimi ee ma jeerteen dhammaantood dowladda puntland baa iisoo dirtay waa maya ciidamada aniga ii yimi dhammaan qabiil ahaan bay iigu yimaadeen qabiil ahaan bayna ilaa iyo hadda igula joogaan dowladna wax ma siiso mushahar hiil iyo hoo qaadkooda mushaharkooda rasaastooda baagabkooda kulli anaa bixiya war siciid cabdulaahi daniyow nin weyn baad ahayd waa maxay beentu madaxweyne waa maxay beenta iyo brobagandadu doorasho cod iyo qofa waad qabatay haddana waa la turay geedi caana leh haddana waxaad leedahay sool baan xoreeyey war sool madaxweyne maadan xorayn waxaan xasuustaa madaxweyne dhegeysto siciid cabdulaahi daniyow waxaan xasuustaa muddo fara badan inaad lahayd ciidamo kabaan dowsaan soo dirayaa oo sool ku soo wajahan muddo 2 bilood mise 3 bilood aan dagaalamayay bishii 4aad bishii 6aad bishii 7aad 3 bilood waxaa lahayd ciidamaa soo diraya maalinkii ugu dambeysay 25 August maalinkii aan argagixisada soo afjaray maalinkii aan dadka dhan wax la dilaya wax qabtay aan ka dhigay ma maalinkaas aad igula daaratay waryaar ahayn waxaa la dhahay khayr hafalin sharba kuma yimaade siciid cabdulaahi dani waxuu leeyay maanta sool baan xoreeyey
war siid maadiga sool xireeyo inaad eero bal ii sheeg war maadiga maanta aniga ii abaal sheeganayo le sool baan xireeyay waa waxaan anigu isku keenay waa micnaha kama shalay shalaytuma dhahayo laakiin waa waxaan anigu isku keenay waana waxaan ka shalayn doono anigu sool aniga ku dhintay ilaa iyo haddana ku dhimanaya ku dhaawacmay dhalinyarada yaryar ee qalasyada ah ee buuraha saarsaaran baa sool difaacaya soola dhiig bay ku xoroobaysaa ilaahay una xariisa halayskaas waxaa laga hayaa adeerkay afkaab xirsiya cartan boos nin jeesuha nin maxamuud caliyuha nin fahya caliyuha afkaab xirsi cartan boos ilaahay una xariisa ilaahayna jinnooyinkiisa gaarka ugu deeqo siciid cabdullaahi dani waxa uu taagay maanta laascaanood baan xoreey waryaare laa ilaaha illaa waa adiyo gadoon hiilkii hartima waxa uu noqday maanta in la dhoolaas aanad baan xoreeyay hiilkii walaalkay iga weynay maxamed harti ma maanta wuxuu noqday in siciid cabdullaahi dani aniga igula kaanbeen gareeyo sool anigaa xoreeyay war heedhe meeshu maa hadde maqaaxi maaha ama meekla iskuma qaadanayo siciid haddaad sheekadaa bilowday dee waa lagu kala tegaya waana lagu kala guuraya 17-ka baastarna haddaad soo xushid wallaahi billaahi tallaahi wax harti la dhoo xataa inuuna sii jiri doonin waana lagu kala baxaya anu horta dagaal waa aqaana dagaal ujoog baanunay meel furinana waa deganahay dagaal inaan adig kugu soo qaadayana waa adiga biyaha aan cabaya igala fudud in tolkay dagaal adiga kugu soo qaadaya hadalkii garaadada iyada ma inaan been ka dhignaad mooday ma munaafiqiin baanuna maxaa la dhahaa gudoomiyaha maxkamadda sare horgalka ana waxaan u sheegay kulli awal baad naag dhilaatay naagta dhilada inta lagu wasay lacag qaadatay laakiin adiga inta lagu wasaan lacagna xataa lagu siin budlayn kama midhi kamana mid ahaan doono ssc baanay ssc nimaan ku qanacsanahay 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen haddii lasoo xulana dhulbahaanta waa tuu isku dili lahaa dhulbahaanta waa tuu isku marin lahaa dhulbahaanta waa tii udukun daakun isaga dhigi lahaa ma hadalkii isimadayada sharaf iyo karaamada la beeninaya ilmaada rayaalo bal commentiga waxaad igu soo qortay anigu waa yaabay siciid cabdullaahi dani xagguu sool ku xireeyay bal ii sheega bal taa kaliya ii sheega mise nimankii majeerteen iyo warsangeli ee tolkaya ii soo heeliyey buu igula daaranaya nimankaas xulay sool anaa xoreeyay bal muuqaalka sii sheergaray jow